yahay ee qofkii habeenkii musasaya dumaab baa igu qulqulayo leeyahay waxa uu sheegay dumaab ma aqo waxa ay kulli beer baan ka maqli jiray dad noocaas kaas uu soo goodayaa marka uu musasaya uu cararaya qofkii la qabqabanayaa dhibaato far badan baa dadkaas xuquushu uu la buu ku ciyaaray naftu uu ku ciyaaray ee maalkii qofka ayuu waxa weeye uu ku ciyaaray oo waxa weeye ninkii hadda waa tuushiiqo ka warramayay intii awlaadiisa uu siin lahaa iyo reerkii isagiiba ka badan bay isaga wixii uu isticmaalayay arrintii igu aniga igu murugada badnayd ee soo marta waxay ahayd qiso ku dhacday nin waxa weeye wixii uu raadiyay maanta lama soo raadin ugu waayey haweeneyda umula meel ay in yar ku xidhatay oo ay istiriintaa yar awlaada hadha ilmaha yar ee dhashay iyo caruurtii waxa xoogay caana u siisay intii meesha ka soo furtay uu qaatay balwadiisa ku qunsaday xaaladii reerku dhaag bay soo taagtay waa arrimaha aada waxa weeye dadka dhibaatada ah ku yimaada qayb bay ka tahay nin oday qisa ku dhacday waxaa ka mid ahaa reerkii wuxuu ka soo kacay salax kabacdina hadduu doono masaajid kaa fadhiyo laakiin waa qiso timi waa deegaanku bay ka dhacday kadibna laxdii uu soo kacaysta hadhow markii arga soo yara xareynayay buu dhinaca si may raacyo si subaxi sii raacay buu dhinac u yara leexsaday hadhow la soo dhaqaajiyo tuuladii buu la yimi geed buu ku xidha markaasuu haweenay buu yimi markaasuu ku yidhi deyntaadii hore iyo waxa weeye intii kaleba oo ku wadaayo si alaabtiyo wixii uu ka qaatayo qaad buu iskala fadhiistayo hadhowbay wuxuu ku yidhi geedka halkaasi kasoo laxda ka soo furo ku xidhan meeshii uu tegey mise laxdiba waa bakhti wax weyn oo goola tii reerkaba ka dhaqaaqaysa kabacdina markaasuu ay u timi waxay ku tiri war ma ku war laxdii waa bakhti geedkiiba hoos taalla deyntiina waa lagu wulayay ilaa intii aad galabta maanta istimaashay meesha ka dhaqaajo iskaga tag wax kala doon weeyey de macnaha ninkii odagaha talaa ku caddaatay inay waali tahay arrintan waxa ku tusaysa oo xuquusha qofka bani aadamka dhibaato u geysanayso ninkan wuxuu ku fikiray oo marqaankiisa tusa inuu laxdii qaado oo uu iska beri yeelo inaanu isagu lunsan markii shaac madoobaadayba tuurta sii saarta waa la dhaqaaji kabacdina reerkii intee intuu sii qaada dhigaya waa laxdi bakhti oo culus oo shilis ma ahay sii qaado waa qaado waa qaaday markuu gurigii meeshii xeradii u mareeyeybuu dhinac yar kaga ridayo halkaas waxaga ka soo wareegayo markaasuu iska seexay markii horena reerkii markii arigi la tiriyey baa laxdii la waayay ila waa laxa dhan xoolahaba laga eganayo reerku is lahaa waxa weeye aada soo siisateen xoogay raashine kadibna markaasaa odaygii subaxii baa la yidhi laxdii heblaaya maqraydo bal xerada ha laga baaro oo mise iyadii bakhtiga xeradii taalla waxaa la yidhi waa ilaah la qadaray sidaa inagu dhaafto kadibna islaantii baa magaaladii aaday caqligiisu ma siinin qofkan dumar ah naa cidna ha u sheegan bale astur mu odhan qaadkan dadku wax badan buu dhaafinaya ha dhowba islaantiiba tibay u timo ay tirnaa ma ku war odaygii deeshalay waa tuu halkan lax keenayo laxdi geedka ku bakhtiday yaa odaygii laxbu shalay keenayo geedkana ku bakhtidayo yaabba ilaahay islaanta u keena laxdi meeshii xeradii laxda ku aragtay walle ma laxba ka bakhtiday haa waa iskaga tagtay in soonka horay ka samaysatay oo iskaga tagtay reerkii gurigii bay tagtay odaygiibay gooni ula baxday kaasi waxay ku tiri
ayaa bela kugu dhacday kulli hadaad laxdi ku tala xumeysatay oo amarna u yimi maxaa kugu soo raray sidee magaalada ilaa halka lax soo qaaday waday wuxuu yiri inaga haynu ugu ekaato arurtana u sheegi arurti markaasa de markaas waxay noqotay in asturaad la sameeyo aan ciyaalkeena iyo dadkii loo sheegin laakiin qisadu baxdaysay ku baxdayba oo deetii halkan ka sheegtay wixii baa adigu iska baxday qisadii ka badina sidii ba xaaladdi markaa waxa weeye arintii odaygii go'aan bu gaaray hoosta ka xariiqay wuxuu yiri inaan dib dambe bahalka ugu noqon markuu dib maskaxdiisu u xisaabtamay ninkaas oo aqligiisa dib u eegay wuxuu gartay inaanu caadi ahayn markuu laxda dhan soo xambaartay iyo markuu ka haysanayay toodii wuxuu ku doonayay marka arrimahaas mujtamaceenna dhibaatada haysata way fara badan tahay.